dowladdeenna inay wahaabiya u talisa ma ogolaanaynaa? dowladdeennu yayna noo muujinni inay fikirka wahaabiyada la jirto. Waxaan maanta isugu nimid magaalada Muqdisho inaan shucuurteenna muujinno waxyaalaha ka jira gobollada dhexe oo dad caqiidada ahlu sunna waljamaaca haysta oo duruqu suufiya ka mid ah, in deegaanadoodii iyo waxa weeye guryahoodii ay joogeen lagu dulgeeyey ciidamo oo la isku dayay in lagu laayo oo lagu duleeyo, iyagoon u aragno nidaam isirnacayba inuu yahay. Waxaad og tihiin dadkii caqiidada wahaabiyada haystay inay dhammaantood hadleen oo ay muujiyeen dowladdii Soomaaliyana ay ku garabsiisay isirnacaybkaas in lala diriro. Qofka adiga kaamidka ama gobol ha joogo ama meel kale ha joogo waa cudur waaxid, dadka muslimiinta waa hal xubin oo keliya. Caqiidada ahlu sunna waljamaaca dadka haysta waa dad hal xubin keliya wey, ma aha gobol buu u dhashay iyo deegaankaasuu ka soo jeedaa. Siyaasadda iyo awood qaybsigu waa gooni, laakiin qof adiga xubin kaamid ah oo caqiidadaadii haysta oo diinkaaga aaminsan oo dariiqadaada haysta in la duleeyo waa inaadan ogolaanin. Dadkii waxaa ka shaqeeyey waa inaad adigu aad shucuurtaada muujiso. Muhiimaddu waxay tahay alxaqu fawqa alquwa walummatu fawqa alxukuuma. Waxaa ku qoran waxaa xikmaddaas waxay tahay xaqa ayaa mar walba ka sarreeya, awood walba oo qofka bini'aadamka uu sheegto waxaa ka sarreeya xaqa. Shayga xaqa ee rasmiga ah ayaa mar walba ka sarreeya wey. Sidoo kale walummatu fawqa alxukuuma, dowladda aad maqlaysaan shacabka ayaa ka sarreeya wey, ummadda ka sarreysa. Dowladda hadaad maqasho waa shakhsiyaad loogu talagalay innaga inay inoo adeegaan. Caqiidadeenna iyo diinkeenna inay dhaawacaan miyay xaq u leeyihiin? Qof innaga naga mida oo diinkeenna iyo caqiidadeenna haysata, dowladdii innaga la inoogu talagalay inoo shaqayso inay dhaawacdo miyaa loogu talagalay? Waa inaan shucuurteenna muujino. Caqiidaynu leenahay Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan waa dad ahlu sunna waljamaaca, waa dad ahlu dariiqa, waa dad nasabkooda iyo asalkooda kulligood la wada yaqaano. Dowladdii Soomaaliya inay ciidamadii xoogga dalka ay u isticmaasho, inay u isticmaasho caqiidadii ahlu sunna waljamaaca isirkeedii nacayb ay u qabto in loo abaabulo waan ka soo horjeednaa. Ma noo qalantaa taasi? Nooma qalanta Soomaaha? Waxaan meeshan isugu nimid inaan shucuurteenna muujinno inaan ka xunnahay annagoo joogna gobolka Banaadir, annagoo joogna caasimadii Soomaaliya, caqiidada ahlu sunna waljamaaca dad haysta in la duleeyo inaanan ogolayn. In mar walba xaqu uu mar walba sarreyn doono dowladnimada Soomaaliya waan rabnaa. Dowladda Soomaaliya kama soo horjeedno, dowlad goboleedyada kama soo horjeedno. Waa wax sistam ah oo mar walba loo baahan yahay in la maro, laakiin magacii diinta Islaamka kuwii ku ciyaarayay oo argagixisada ahaa oo wahaabiyada ahaa oo manhajkii Islaamka la dirirayay, maanta in dadkii la dagaalamayay la duleeyo oo lagu duulo xaq mayna qabataa? taas waan ka soo horjeednaa. Dowladda Soomaaliya ha isku laabato, hadday isku laaban weydana dee ahlu sunna waljamaaca waa isku mid, waa isku caqiido. Qof iyaga ka mida in la duleeyo oo wax laga sheego oo la caayo ma ogolin, in la dilo iska badaay. Waxaadna ogaataan Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo Macalin Maxamuud waa laba shakhsi, hadday dhintaan iyo hadday noolaadaanba xilligooday qaadanayaan oo Ilaahay ugu talagalay. Laakiin dad ku caqiida oo mabda'a leh inay gobollada dhexe joogaan oo iyaga inay waxa weeye ay xamar joogaan oo gobollada kale Soomaaliya ay joogaan, taas dowladdu waa ogaato. Dad ku caqiida, ku mabda'a, ku waxa weeye mar walba in wax laga sheegana aan ogolayn dalka inay joogaan ha ogaato. Saraakiisha ciidamada inay ku jiraan ha ogaato. Kuwa la khalday oo dowladda ku jira afkaarta argagixisada aaminsan, dowladda Soomaaliya waxaa ku jira dad caqiidada ahlu sunna waljamaaca haysta. Waa la midoobayaa, waana la israacayaa. Dhulli iyo waxa weeye wahaabiyo iyo wax la midana ogolaan mayno. Miyaan ogolaanaynaa? dowladdeenna inay wahaabiya u taliso ma ogolaanaynaa? dowladdeennu yayna noo muujinni inay fikirka wahaabiyada la jirto. Dowlado badan oo noo soo socda waddanka ka dhismaya yayna ismuujinnin inay fikirka wahaabiyada garab taagan yihiin. Maaliyad baa lagu bixiyaa, adduunku wuu taageeraa. Fikirka argagixisada iyo wahaabiyadu meeshay ka yimaadeen marna nama soo galaan. Laakiin dadkii dowladda hoggaanka ku ahaa yayna horboodin, yayna iyagu isku tiimbarayn, iyagaa noo baahan. Innagu shacab baynu nahay, malaayiin baynu nahay,
isku caqiidaynu nahay dawladdu iyaga inoo baahanay inagu uma baahnin ma dawlad baan u baahannahay laakiin iyaga inay aaminaan baa la rabaa dad shaqaalaha oo innaga noo shaqaynaya inay yihiin innaguna aynu ka awood badannahay shucuurteenna waxaan isku boorinaynaa dadka gobollada dhexe jooga iyo kuwa gobolka banaadir jooga kuwa meelaha kale jooga kulligood shucuurtooda inay muujiyaan inay ka xun yihiin waxyaalaha la samaynayo inay dawladdu ku duusho meeshaas waxa weeye dad muwaadiniina oo deegaanka u dhashay weeyaan ninna gurigiisana lagama celin karo shariicada islaamku way qabtaa difaacu nafsi wax la yidhaahdo gurigaaga iyo naftaada iyo maalkaaga midna inaan lagu duulaabi karin bismillaahi raxmaani raxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin wassalaatu wassalaamu calaa ashrafi alanbiyaai waalmursaliin sayidina muxammedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin ekhwatalcizaa marka u horeysa waxaa iska leh mahadda ilaahay ayaa iska leh waxaana meeshaan isugu nimid xanuunka iyo dhibaatada ay nagu hayso waxa ka dhacaya gureceel awalan marka u horeysa waxaan rabaa dalkan waxa waaye waa ahlu sunna waljamaaca dalkan waxa diinta soo gaarsiiyey oo sabab u noqday inay boqolkiiba boqol ay noqdaan islaam ay noqdaan waxa soo gaarsiiyey waa ahlu sunna waljamaaca wixii gumaystaha ka xoreeyey gumaystaha wixii ka xoreeyeyna waxay ahaayeen oo dalkan inuu xor gumaystaha ka noqdana waxay ahaayeen ahlu sunna waljamaaca ayay ahayd marka waxaa ogaataan marka waxa laydinkula dagaalamaya ayaa waxay tahay ama inta ha jooga ama meel kasta ha jooga ahlu sunna waljamaaca caalamka ha joogee caqiidada aad haysataan iyo diinta islaamka aad haysataan ayaa laydinkula dagaalamayaa khaasatan waxaa lagula dagaalamayaa kuwa soomaaliya joogana maadaama gumaystihii uu ku guulaysan waayey inuu hal qof ka gaalaysiiyo uu ku guulaysan waayey ayuu wuxuu soo dirtay fikrigan wahaabiyada waxaa keensaday gaalada gumaystaha ayaa keensatay waxayna ugu talo gashay inay waddankan ku qabsata ayay ugu talo gashay ee dagaalka maanta ka dhacayana gureceel ka dhacayana waa dagaal caqiide ahee ma ahan dagaal siyaasadeed ama dagaal dowladda looga soo horjeeda ma ahan ahlu sunna waljamaaca waa dad nabadeed waaye dad colaadeed ma ahan ahlu sunna waljamaaca waa dad weligoodba taageersanaay dowladaha soo maray dalka dowladda ay ka hor yimaadeen aan jirin ilaa hadda dowladda jirtaahi waa mid taageersan waaye cid ka soo hor jeeta dowladnimada iyo nabadda mid ma jirto laakiin ahlu sunna waljamaaca ayada ayaa la weerarayaa ayada ayaa meel kasta lala daba joogaa waxa lagu raadsanayana waa caqiidadaas waay caalamka meel dad isku af ah isku diin ah isku caqiide ah meel ay ka jirta ma jirto soomaaliya waxay haysteen madhabta shaaficiyada ayay haysteen madhab kale kama jirin caqiidatu lajcariyay haysteen maaturiidiya xataa kama jirin qiraa'aadka xataa abaacamarka ayay haysteen qiraa kale kama jirin si marka waxaas loo baabi'iyo ayaa waxaa la keenay qiraa'aad kale la keenay iyadoo lagu tirtiraay midnimada ay leedahay qiraa'aadka ay leedahay madaahib kale oo baadila ayaa la keenay intaas waxaa lala dagaashan yahay waa dalka waaye marka waxaan dowladda soomaaliyeedna u sheegaynaa dowlad duulaan kuma nihin dowladna mucaarad kuma nihin dowladdu waa dowladdeenni waaye laakiin waxaan aad uga xunnahay in dowladdeennii shaatigeediina loo adeegsado oo fikrigii khawaarijta ahay inuu shaatigii dowladda inta noo gashto dowladdiina lagu baabi'iyo oo dowladdii shaatigeedina lagu dagaalan ka xunnahay annaga waxaan aaminsannahay dagaalkan inuu dagaal caqiide yahay dowladda soomaaliyeedna waxaan uga digaynaa inaysan shaatiga caqiide la huusado oo shaatiga dowladda loo huwiyey inay barnaamijkaasi ka fiirsatay ayaan uga digaynaa dagaalkaani dagaal caqiide waaye qolada wahaabiyada khawaarijta ah oo al-ixtisaamka dagaalay ka dambaysa waaye dagaalka haddaan dib ugu laabto gureceel ka bilowday 2008-dii waxa uu ka bilowday caqiidda uu ku bilowday caqiidda markuu ku bilowdana waa tii dadkii caqiidada xumaa waddankaas ka xoreeyeen amnina ugu xoreeyeen markii dowladda soomaaliyeed ay meesha soo gashayna hubkii iyo ciidankii iyo wixii loogu talagalana culammada waxay ku wareejiyeen dowladda ayay ku wareejiyeen
شاتقي الدولة دوحة نوقشتي اعتسام نوقشتي ايا هدا وحا لقو ايراريا لقو ايراريا مارك تي قرعيل لقو ايراريا وحا هدا ما انت قرعيل كالسعودة هدا علماء دي هدا قرعيل واكب حياني محا مولا عيدي لوجة جبين ايا محا دوكسيدة قرآن كاللوجة جبين ايا هدا يسان عقيدة يسر ترت رئيسة لهاين محا لوجة جبين ايا دولة الصومالية دوحة لقو ديقينا دقال كان فوشحون عقيدة دا ونمنك وهابية دا والاعتسام كا اي كباقين كودي حبسيقا كجيري اي كودي كلو بنانك جوغي اي افتوذين ان اي دقال اي تهي او جهاد اي تهي او اهل سنة والجماعة اي قال اي تهي او الا ترتراء اي تهي وحي كجواب ويسافيح الكاسي هداي دولة دا اكتهينا هدا وا اكتهي هداي سن اغينا هدا ها اوغاتو دولة دا وحي فولي ليسا امر كي حسن داهيلا ويسو حبسيقا كجيري او فولي او دولة دا وحي قوساني لو قالي هاي يا بشير أو فولي أو يري هلا سمي أو يري أيه دولة فولي لا يساعي ها أوقات الدولة هدا يسأل أوقين ها أوقاته وحي فولي سي أي راعي افتدي بشير أو فولي أيه دولة الراعي وحنقد جينا أمريكا إن الدولة تاسكوسي سقطوا وحن لا يحي أهل السنة والجماعة أمريكا يقول عائل تيمت أيه دولة بحال نبات كتيمت أو بحال لقول الدولة أمريكا يقول عائل نبات كتيمت ذات كي يسأل ويان وعلقوس الدولة وحن لا يري دقانا نجا قبصدين لبا بابور نوا قبصدين علي والشباب تضبيا تمام بابور والدولة دك قبصدي نول بدن أو كقبصدي لشيء ما يه لبا بابور أو بها لجو قبصدي أو قدرت الدولة كأي شيء يكون قادم محل لا شيء جيا محل أيضا كي شلي كحر يا قلم كحر يا يي الشباب كحر يا يي ما عندنا ديار وهاي ولا يمادن إلى الدولة قرب سيان أين كتا غيران لا تقالن كشباب كتا غيران محل لو دولي معاكم شباب كاهي او روسا مريم شن كيلو متر اجرة محل لو هذه لا يهي او علماء دي دلكا محل لو دولي مركة تاسو هاي اوبا هانتهاي دولته إلى كفير ستي اوبا هانته شمح مشاكر يا معلم محمود وحبنا لك ميد اهواي وحبنا لك ميد اهواي ما ودو القادنا اينو نبكى لقارسينا ما ودو القادنا اينو يان دلك اودن دغال لا غلينين نبدان كو باقينا نبد هل قاتو وها لا ودا ما انت فيلك غرعي لا ودانا دولته حجوجس وها ودا وا دولته ciidamada ay geysay oo shala markii amaara iyo wasiir dadka lagu baabiinay ay san geeynin hadana ay geysay dawladda ciidamada meesha ka soo xuliso dawladda ciidamada ka soo xuliso yeesan school lining dadka dalka difaac ilaahay dawladda yeesan school lining dawladda yaan la adeegsanin waxaan aaminsanahay dawladdu inay dawladdeen inay tahay aaminsanahay waxaan aaminsanahay inuu san madaxweynuhu oo san xaqiiqada wahaabiyada haysan inuu san gudoomiyaha baarlamaan ka haysan inuu san ra'iisul wasaaruhu haysan inay xilibanada intooda badan haysan haysan kuwa ku jira waan naqaana waxa dalku la degi laayaana waxay tahay inta shabaabka ah oo xukuumadda ku dhex jirto inay inta badan ka badiso wax loo baahayaan maaha nabadaan rabnaa nabadaan ku baaqaynaa dawladdu nabadda ha qaadato ayada ha bilowdo waxa socdaa in ha joojiso hadday joojin wayso ha ogaato meel kasto Soomaaliya kamid ah oo culimada ahlus sunna wal jamaa'a ay joogto inay ka bilaabanayso inay isdifaacayso dawladda Soomaaliya ta ogaato dagaalku maanta wuxuu ku eegayay waa gurceel laakiin waxaan u sheegaynaa waxa gurceel ka socda haday sii socdaan inaynaan dul qaadanaynin aynaan la fiirsanaynin in maanta caqiidadeena la tirtiro waxa maanta ahlu sunna wal jamaaca ay ku dakanaysan tahay maxaa shabaab ula dagaashayna ku dagaysan tahay waxay ku dagaysan tahay culimada waxaa lagu weeraraya shabaab aan la dagaalaya maxaa u tiraahdeen culimada lagu weeraraya dawladda ayaan garab u nahay dawladda ka fiirista barnaamijkaas ayaan garab keedanahay mucaaradku ma dhihin laakiin afar tamadoobaatay oo fikriga qaldan fulinaysa dawladda barnaamijkaasi raali gelinaha ka bixiso hana ka fiirsato hadday dawladda jawaab degdeg ah ka bixin waysana culimada ahlus sunna wal jamaaca meel kasta ay joogaan jawaab ay ka dhiibayaan waan digniin aan bixinaynaa wardi Allahu Akbar Allahu Akbar dadka الله أكبر داد كماشان جوغاهي ما أهان داد مقدشة كليا جوغا ماها وحان كسو كالجيدنا قبلا داد كورانا كسو جيدنا نيوالبا وحو كم مسؤولي هايو هالو طريقة وحي دقنتها الصومالي ودان يدقنتها
meel kasta ma markaas meesha lagu yaalo dhibaatooyinka gaartay guraceel gaartay guraceel gaartay annaga ma walaan ku leenahay inta baawurka turiskiisa lagu jabiyay ganjeelka ah qolalkii guriyeena la jajabshay maxuu ka galabsaday jimaa mushaakir baa mahmuudaha waxyigood waa ka baxan guraceel maxay guraceel kabsatay maxay dugsiga kasbadeen waxa ogaataan markii taasna xadeenaysa in aan jimaa mushaakir loo soconina ee loo socdo aqiidada iyo dadkeeda loo socdo ogaanaysan dawladdana waa u sheegaynaa inaan ognahay taas haddii jawaab laga bixi waayo oo laga jooji waayana waxaan leenahay barnaamijkaasi ogaada wixii dhacay dawladda mas'uuliyaddeeda qaadaysa waxaan og leeyahay xala waxaa hadlay qoorqoor ayaa hadlay inaysan nabad soo soconaan idiin sheegayaa waxa uu yidhi ma uu dul qaadanayna uu yidhi hal qori oo galmudug dhexdeeda lagu haysto war shabaabaa haysto shan kilomitr u jire habeen kastana albaarku tuuryaynaayo ma aado culammadan naftooda ku difaacanaysa oo shan asaga soo dhaweysay oo bahalka ku noqday muxuu ka rabaa muu kaas aado qoorqoor marka waxaan ugu baaqayaa war kursigaada kuguma haysanne kursigaada han lagu soo jeedin kursigaada ma kugu haysanno qoorqooroo kursigaada ku fadhi culammadaas nabadgeli talada waxbaan ku leenahay dadkii deegaankaan nahay waxbaan ku leenahay shalay nabad annagaa kugu soo dhawaynay kursigaada annagaa kugu xoraynay annagaa kuu xoraynay dhiiggii culammadaad ku fadhiisaa kursigoode waxaad yeeshaa kursigaas ku fadhi oo inta kuu dhiman nabad ku dhammayso culammadana nabadgeli dadka deegaankana u dhexdhexaad u noqo yaan lagu adeegsanay waxaan aaminsannahay fikrigaada inuusan ahayn lagu adeegsanayo qoorqoorow yaan lagu adeegsanay kursigaada nabad ku dhexaydaan ku leenahay culammada ahlusanool jamaacan waxaan ugu baaqayaa inay dhiifoodaan diyaargaroobaan caqiidadooda difaacdaan dawladdu haddayna garab siisayna nabadgelisana waa nabadgelinayna hadday dawladdu dowlad wahaabiye noqotana wahaabiye waxaan la dagaashannahay waaye waxaa dalkan burburiye waaye waxau dalkan dawladda la ilaahayna wahaabiyada waaye waxaan ugu baaqaynaa inay dawladda dhexda wixii wahaabiyaha ku jirta dhexdeeda ka sifaysa annagana garabaa u nahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu haddana waxaan idiin sheegayaa haddii ehelsuna waljamaaca dal iyo dibad caqiida loo dagaalamayaa caqiida loo dagaalamayaa ahelshabaabka nagu soo duulay annaga al-shabaabaan iska dhicinaynay al-shabaabka nagu soo duulay oo dal iyo dibad midka cabsiga ku jiro iyo midka meel kasta ku jiroba maaragtay oo ka soo qayliyey annaga caqiidaan u taagannahay intay gabar ehelsunnaa naga nooshahay oo wiil ehelsunnaa uu nool yahay ma yeelayna mana qaadan doono caqiidadeenna inay burburto meel kasta oon joognana ma yeeli doonno mana yeeli doonno war ma igu raacsantiin ma igu raacsantihiin ma yeeli doonno gabar intay naga nooshahay in gurceel lagu soo duulo ama qoorqoor oo annaga maxeed loo adeegsado hubka maaragtay kala duwan oo yidhaahdo waxaa weeye waa ku soo maxeed ma yeeli doonno mana yeeli doonno ehelusunna waljamaaca inay isku gabar garab noqoto dal iyo dibad soomaaliya waxaan ku yidhahaa muqdisho inay ka bilaabataa loo malayna haddii ay joojin waayaan tan ay nagu wadaan gumaadka ehelsunna waljamaaca lagu wado haddii la joojin waayo kulli waa wada kacaynaa isku caqiidaan nahay far inta gabar intay naga nooshahay gabar intay naga mid joogto maaragtay ma yeeli doonno insha allah ma yeeli doonno caqiidadeenna nafteenna maaragtay maalkeenna daabkeenna aan u huraynaa waxaan u sheegaa madaxweyne qoorqoor tan oo ku wada gurceel hadduu ka joojin waayo guryahan ugu galaynaa guryahan ugu galaynaa insha allah mid billahi kariim haddaad naga leexdo ha naga leexdo annaga ma haysanno duulaan kuma nihin dawladda duulaan kuma nihin waan nabadeed waan nabadeed nabadaan haysanaa nabadaan rabnaa nabadanaas la nuugta leh nabadanaas la nuuga leh nabadan ku baaqaynaa nabadan ku baaqaynaa nabaddaas hadday diidaan gurigaan ugu galaynaa insha allah biidnillaahi kariim assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu wixii hadal ahaa saaxiibaday ayaa dhammeeyey hadalka haddii maaratay inta fiicanaa la yidhahdana waa hawaay inta kale maaratay waa iska hadal weeyey ahlu dariiqay ahlu sunati waljamaaoy in runta isu sheegna la rabaa anigu wax la qarqariya ma aqaana runta tooskaan aqaana been baan isu sheegaynaa nin walbo halkaan joogo waxaan ku wajahannahay oo u diyaar garoowaynaa in argagixiso aan la dagaalamno diyaar muutiin in argagixiso la dagaalamno dawladda federaal dawladda soomaaliya waa dawladdeeni wey cod dheeraan ku leenahay
دولتنا وأنا قاعد أسناي جود يانكو بحيني إذا من هذا أنا قاعد أسناي أنا قاعد ما أنت إن مارت أنا إنه نو ذا يسدو ما أنت ما أقولانه له ما أقولي ما أقول شيء إنه نو ذا يسدو دولة تاس واتاس وهان لين هاي دولة وهان نو قدرن وهان نو قدرن دولة إن مش الأبارة هم مش الأبارة حوج سارنا لما كان كان كجرو أرجع جهسد أو هابين أو دولة هوس توجرو أو ما غير هذا تغانين ما نقول له هنا نرد ما نشجعنا ملها جوان ما نعبرنا هذا رونش يا جيسان وركوان كوان دولة كوان كدر كو دولة نقول فين هاي أو لا ينسو في ذا وهابي وقالوا هاي أو لا هاي كواس واي كواس مركا وادوك تهينو دولة هوس يوجرانو كارك أرجع جهسنا وهرنجين دولة الصومالي وحالنا هاي لما كاسي كما هلا كران بتات هم بقبلة ده هي وهي مرد يعني سنة أوالات كذا وحالنا هاي كما هلا كران أنا قاعد جوعنا أنا قاعد كهل لين أي كما هلا كران دولة ده ده وان وان وبانتاي نبت قلنا أيو بانتاي أول ما تدارك أول ما أودي قال السنة تي والجماعة واي أول ما كلك مجرتو ما مسني أول ما قال إنك دارك مجرتو ور ما مسني دين أول ما قال إنك مجرتو دارك أول ما ديسي يا واي دارك أهل السنة والجماعة أول ما كه madaxweynaha jamhuuriyad waan leenahay ulmadaadi waatan dalka ayaga difaacay gumeysi ayaga soo diidi jiray ayaga dalkan ku dagaalama jiray kuwan way dalkan ulmadiisi kuwan way kuwan la ku tusan leenahay madaxweynaha kuwan la ku tuso kuwan la ku tuso kuwan khawaarijta hoosad ku jirin insha Allah meesha ay ku badbaadaan nasiib ay leeyihiin saas wa ma meesha ay ku badbaadaan nasiib ay leeyihiin bashir bashir ahma salaad waan sheegaynaa in kama absineeyo bashir ahma salaad وهابي قوين أو أرجع جهس ده هو أهل السنة والجماعة صلى يي أو بليرة هكذا كجرو أو هس داير ويس إن لا دو جاهل ودين هم كعورن أيا وهو لا يهاي أهل السنة و و و قالوا هاي مشركين وهاي لا يهاي وري أقواس ما هي تاي واس مو دل قاعد كرنا إن لا مو دل قاعد كرنا هو قاعد سوماليا بربور كذي بربور كذي دلال كذي قالوا لو دلالو إن لا ده كوكا وادوكتين يا ده ما شغينا هند عادي واحد لما ده يوناي على جيسا كان موجود على سوق أبنو دولة الصومالي نوا دولة ديني أنجر بستان وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله عليكم السلام ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد ما دونا هي وين كلمة كسيرة راضو تذكر ما تقولن تاجنا أوجد بل سكلمة دي إذا وحنا رأينا محوية من قدر صدو دولة دا فدرالكا يا صوماليا عيدا كي لوغو تلقلي إن قرنك لوغو دفاعه إن أي مانتي يكد من هايان قرنكي أو أي مانتي يدولان عد أي كوقادي دادكي سوحري دالكا أو مانت خواريشتي إنو كحرو وصابتو هاي أو سببتو دي لوغو نالون هايو قبلتن أو دالكا كميدا dalkan maanta madaxooda looga baqahayo baa lagu duulay oo maanta duulaan cad markaa ay ku qaaday markaa waxa weey dawladdi ayadoo markaa adeegsanaysa ciidankii lagu talagalay in dalka lagu difaaco in cadawga dalka looga xoreeyo bay waxay ku duuleen cidii dalka xoreysay oo cadawga ka hortaagnayd khawaarijta ah marka dawladda waxaan aga digaynaa inay qaadato fikirka wahabismka oo ragga ku dhax jira oo marka ay iftoonahay dhiga umada muslimiinta oo la leeyahay halallaayo ayaga khawaarije waxay yihiin anagu waan ognahay bashiir ahmed salaad iyo ragii lahay inay ayagu aasaaseen khawaarijta oo ayagu maanta ay dad badan dartood ay god ugu jiraan oo ilmo badan ay u agoontoobeen dartood oo dad badan dalka ay dartood aga maqan yihiin intaba anagu maanta waan ogsoonahay marka maanta waxa ayaan daraa شخصي نوع عاصم وحي كفكر كهاي ما أنت أنت سوى بحان إن يهدنا وسيا أن قبان ويلي دار أنت ديك عصب ضد مسلمين آه مركان الله يفتون هاي اللي أنتو دي هرأي أنا جدا أن لي فكر كنوع عاصة دول إن ما نمن نفنا هيو دول دون هدي مركا وحوي أي أشخاص النوع عاصة أي افتدوا ذا إن لم يلمر يسكت أيضا هو قاتو مركا دلكي إلا دمين هيو أي جندي كنقن هاي عن دلكي بابيسي duulanka lagu qaaday gobolada dhexe waxaan leenahay culimada ahlus sunna wal jamaa ee gobolada dhexe joogta ee sheekh maxamed shaakir iyo maxamuud sheekh xasan iyo hoggaamiyaan ilaahay umrigooda noo dheereeyo iyo caafimaadkooda yani wadadkii hortaagnay khawaarijta oo yani dalka oo dhan marka uu ku naaloonayay oo cadawga ka hortaagnay
maantana waxaa loo bareeray in markaa waxa weeye dhiiggoodii la bannaysto oo la yidhaahdo waa nabadiidaha laga wareejiyo. maantay miyay mudnaayeen dagaalkaas? miyaysan mudnayn in bilada loo xiro geesi sharafa? miyaysan mudnayn in bilada geesi sharafa loo xiro? markaa maanta in lagu duulo culimmadaas dhiiggoodii la daadiyo haddaan ahlusunna waljamaaca nahay oo meel kasta ku nool dal iyo dibadba ma aqbalayno mowqif mida baan ka taagannahay. haddii markaa waxa weye la leeyahay keliya ahlusunnada waa inta meeshaa joogtaa keliya ee markaa lagu duulo hal la ogaada guryaha magaalada ku yaala oo dhan waxa wada jiifa ahlusunna inay tahay dadka ugu sarreeya dalka markaa waxa weeye xilalka ka haya inay yihiin waxa lagu tashanayo jiilka biri soo baxayaba inay tahay. wahaabiisimka fikirka la yidhaahdo wuxuuna dhaxalsiiyey waan ognahay oo dalkeenna maanta sidatan inuu burbursanaado buuna dhaxalsiiyey. waxaan qarax iyo qaxahayn nama dhaxalsiinin. waxaan ayaan daraa weli maanta in nagu sii naaloodo oo dadka fikirkaas aaminsan foolxumada badan oo argagixisada ah in culimmo loo yaqaano oo dadkii ay u iftoonhayaan dadkii islaamka ahay dhiiggoodii layntoodii maantay kuwa yacni furunta joogoo lala dirirahayo la leeyahay waa argagixiso waxaa ka daran kuwa wadaadada loo yaqaano markaa waxa weeye fillada u jiifa oo markaa u iftoonhaya dhiigga islaamka daadintooda waana dadkii markaa waxa weeye markii hore aasaasay fikirka asaga. waxaan soo dhoweynaynaa markaa koowaad yacni xabajoojintii lagu dhawaaqay waxaana dhiirogelinaynaa in xabajoojintaasi si isku mida markaasi looga miro dhaliyo oo aanan wax agardaamaa iyo wax khilaafa oo dambe aan lagu soo celinin deegaamadaas yacni galmudug khaasatan guraceel inuusan dhiig dambe uusan ku daadanin oo yacni dadkaas lagu duulay oo sharaftoodii iyo cirdigoodii dhulka la galana mar dambe duulaan dambe aanan lagu celinin. waxaan ku baaqaynaa oo adkaynaynaa marka nabaddaas in si guud loo wada qaato oo dadkaasi markaa waxa weeye culimmada nabaddii bay soo dhoweeyeen ayagoo dadkoodii u diir naxaya oo deegaankoodii u diir naxaya oo magaaladoodii in la dumiyo u diir naxaya ayay nabaddii markaasi ay ka qaateen. kaalintii markaa dowladda dhexana waxay xaq u leedahay inay tixgeliso oo markaa nabadda ay meel mariso. madaxweyne qoorqoorna waxaan leenahay nabadda aad galmudug aad ku joogto raggii kuu keena weeye ragga maanta xabadda aad ku ridayso rag adiga ka awood badan baa isku daya caqiide inay kula diriraan oo kahu badnaay waxbana waa ay ka qaadi waayeen adiguna kuwaasi waxba ma noo dhaatin baan leenaa. haddaad nabadda aad diido maantay iyo deegaanadaas maantay culimmadii xoreeyey maanta dhiiggoodii aad ku joogto oo yacni shuhaadadaas dhiiggoodii maanta aad ku naaloonayso meeshii aad bilo sharaf ka sii leed haddaad maanta dhiiggoodii aad ku bannaysanayso waxaad ogaataa adiguna inaadan maalmo aysan kugu qaadanaynin inaad sii joogto adigana waxay dan kuugu jirtaa nabaddaas inaad ilaaliso wada noolaashaha galmudug inaad ilaaliso deegaanada camaare iyo baxda al-shabaabkii ayaa markaa dadkii ku laynhaya dadkii bay ku barakicinhayaan baabuurtii dowladdii ku qaateen cid ka hadashay ma jirto cududda ciidankao meesha la geeyey halkaas baa u baahneed. waxaan leenahay mar kale yacni baaq dheer aan ku leenahay hubka lagu laynhayo dadka ahlulaahiga iyo dadkaas yacni walaalaheenoo waxay galabsadeen la arkin waxaa u baahan maanta cadowga ee maanta cadowga si isku mid aan ula dirirno oo maanta cududdeenna aan u midayno oo maanta dadkaas yacni dhiigannagii jiqahaya maanta aan dalka aan ka horaysanno. intaas baa marka waxa weeye aan ku soo gabagabaynayaa. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.